runtii waxbarashada noocaan nolosha noocaan aada dadku ugu baahan yahay waad ogtihiin nolosha Soomaalidu waxay u badan tahay fadhi iyo socod exercise-ka waa ay ku yar tahay marka dhaqaaqada ku saabsan iyo caafimaadka saameyn ku yeelanaya inaan horumarna aada ugu fiican tahay markaad hadda kadib idinkaa macallimiin noqon doona mararka dambe idinkaa dadka kala bari doona tan iyo waxa kaleetaba marka insha allah waan soo dhaweynaynaa safiirka India iyo wafdiga la socdo iyo maalinta yoga day in Garowe lagu qabto waxay astaan u tahay xiriirka ay la leedahay India Soomaaliya inay tahay meeshii ugu horeysay oo xiriir dhaqameed la yeelato Puntland inay noqoto sharaf gaar ah noo tahay dhalinyaro fara badan oo India wax ku soo bartay waa dalka ku nool oo runtii horay culture-ku waa isdhaafsiga culture-ku meesha waa joogay laakiin inuu intaa ka sii bato oo wixii wanaagsan oo caalamka dhaqaafooyinka wanaagsan inaan soo minguurin oo nolosheenna faa'iido u leh dhaqamada xunxun oo adduunka naga soo gaarana aan iska diidno taas weeye hadafka aasaasiga ah aad baa u mahadsantihiin sida uga soo qayb gasheen iyo sida aad maaragtay u dhiirigelinaysaan healthiga iyo caafimaadka iyo waxyaabaha ku saabsan sidii hore loogu mar lahaa aad baa mahadsantihiin session wanaagsan. Welcome to the celebration of United Nations declared International Day of Yoga. It's a very special occasion. It's being celebrated for 5 years across the world, but we are very happy that for the first time ever, we are celebrating it here in your province and your beautiful city of Garowe. And we have Honorable President with us, so it makes it even more special. So I won't take too much time other than just thanking you all for coming here and participating, and I hope it will encourage you to do yoga throughout the year. Otherwise, we can have a refresher course after a few months in case you want to again consult with our expert, which we have got from India, Ms. Yogita. She's an expert, so take all benefit from what she's got to offer. Thank you so much for coming this morning.